waxa garadka iyo odayaasha ku sugan magaalada xabeedka Hobyo iyo madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu calaamaysaarayay Sultan Abdullah Sultan Maxamed Sultan Ducaale oo ka mid ah suldaamada ka qayb galay shirka nabad iyo dib u heshiisinta ee ka socday magaalada xabeedka Hobyo munaasabad lagu calaamaysaarayay suldaanka ayaa waxa lagu qabtay hoolka uu ka socday shirka nabada waxana masuuliyiinta halkaas ka hadashay ay hambal u direen suldaanka cusub ee la boqray ugu horeen waxa goobta ka hadlay wax garadkii ka soo qayb galay xaflada lagu calaamaysaaray saaray sultan abdullah sultan maxamed duale walaal marka aad iyo aad u maadsiin ka qaybgalka anaga qayb ma naga soo qayb gashay waan ku mahadnaqayna aad iyo aad waxaan oosanaynaa bahweynta habargeed saacad kale u shaqaynaa iyo u shaqaynaya habargeed iyo soomaali u shaqaynaya gaalada waxa weyn geed hoos leh oo nin kasta oo beesha ka tirsan xasan ayuu marka geedkaas aan wada beerano biyo badan aan ku wada sugna haddii aan la yiraahdo isaga iyo kuwa nala midka ah oo kale oo lama taxaana sidaasoo kalaan doonaynaa loo soo agaasina ayagana haddii aan la yiraahdo waxaan rabnaa annaga dhan inaan garwaaqsanno oo isla ogolaano dhaqanku inuu taariikh wanaagsan beeshaan ku leeyahay oo macno ugu fadhida marka aad iyo aad baa mahadsantihiin beesha habargidir coranna ah waxaan si buuxda usoo dhawaynayaa suldaanka halkaa lagu calaamasaaray oo sharaf kale kuna soo aaday marxaladda qaaliga ah runtii suldaan cabdullaahi maxamed ducaale soo dhowaa waan leeyahay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo hoggaan qaybo badan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo hoggaan waxtara ilaahay waxaan ka baryaynaa meesha uu ku saawado marxaladda ah ilaahay inuu uga dhigo khayr iyo wanaag uga dhigo waxaa meesha laga sheegay oon maanta aqbalay ayadoo jimcaha halkeena lagu casuumay beesha sacaad oo dabcan sida ay haddaba ka dhawaajinayeen gabaygii maxamed sahal ayay xisaab ka qaateen haddaa waa ogeyn awalba sacaad waa xisaab badnaa beelaha habargeed baa u xisaab badnaa inay habargeed ka faa'idaystaan ay maanta halkaa dhaqan culiyaan cusub jawi wada cusub qaadaan ayay dabcan go'aansadeen annagana waa idinla soo dhaweynaa suldaanka waana idinla aqbalnay mar haddaad dhaqan isku toosinaysaan halkan marka maantay beesha sacaad beel ka mid ah baa waxay ku duubanaysaa suldaan sannadyada soo socda iyo inta cimrigiisu jiro ay rabaan inuu hoggaamiyo markhaatina aan kaga noqonaynaa haddii ilaahay idmo waxaan mar labaad uga mahadcelinahayaa sida karaamada iyo sharafta leh xilliga ay ku soo aaday oo beesha habargidir aayaheeda ay uga tashanayso ee suldaanka in la caleemasaara ku soo aadiyana ma haddaas ilaah baa iska leh hoolka ay ka socotay xalfadda calaamasaarka ayaa si wada jira waxaa suldaanka cusbuu calaamasaaray beelaha ka qaybgalaya shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee haatan ka socda magaalada Hobyo waxaan kaloo ballan qaadahayaa beeshii dooratay oo wadu jire inaan u cadaalad sameeyo beelaha kaloo deriska nabaana aan sidoo kale heshiis iyo samafal iyo wadahadal aan ka bilaabo sidaasaan rabaa ayagana waxaan rabaa si cadaalada inaa u cadaalad faro oo waxa la wixii danta guud ah oo beelahaas ama hawiye ama soomaaliyeed inaa ilaahay dartiis uu garsooro ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynihii hore ee galmudug mudane cabdikariin xuseen guuleed oo maanta soo gaaray magaalada xabeedka Hobyo waxa uu la dardaarmay suldaanka maanta lagu calaamasaaray Hobyo waxa uu sidoo kale madaxweyne cabdikariin xuseen guuleed u mahadceliyey shacabkii maanta ku soo dhaweeyey magaalada xabeedka Hobyo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee halkan ka socda ee bahda iyo beelweyntan ee halkan ku yeelanaysa muddada dheerna loo fadhiyey inaan ka soo qayb galo aad iyo aadan ugu faraxsanahay sidaasi la mid a waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo calaamasaarka iyo boqridda suldaan cabdullaahi oo ah runtii suldaanaan aad iyo aad u aqaano wanaaggiisa aan aqaano sharaftiisa aan aqaano wuxuu galo iyo wuxuu guda aan garanayo aanan soo wada shaqaynay waxaan runtii isleeyahay suldaanka
على مسار كيس واحد بدن وناجة أيوسو كردن دونا هوبيو كسو كردن دونا مدوكو كسو كردن دونا غير مدوكو كسو كردن دونا إن شاء الله سومالي نو كسو كردن دونا مركز البنك وحن له همبليو همبليو هذه هذا مارتو قوة همبليو أنا يا إلى هنا حلك مسؤولية العروس برشدة أم تليس أو قبطي إلى يا كوف ضيق وحن ربع مناسبة أنا أقول فعليستو سودوينتي دات كره هوبيو iyo dadka reer mudug iyo dadka reer galmudug iyo shirweynaha inta isugu timid ee aniga ee wafdigi ee aan hoggaaminay ee noo sameeyay maanta inaan idinkaga mahadceliyo aad iyo aad runti waxaan u tusteen shucuur walaalnimo aad baa waxaan u tusteen shucuur Soomaalinimo aad iyo aad maartay idinkaga mahadcelinaya insha Allah ta'ala maxamed maxudi saxan soo xog galmudug tv hobyo